أفينك مدحتوية سومالي لان حسين آذن عيقة دير ومانت ورباهين تكره لي قصري مدحتوية سومالي لان أيا وحا وهم بليو دري مدحوينها سوماليا محمد عبد الله فرماتو أفينك وكه لي أيا وحا هذا الذي سيكم دها سومالي لان وحي سودة وينيسا وانكي كسوب حي كل ندي استبجوغ أها أي مدنياشا قولها بارلمان كسوماليا كوكال عقانيين مدنهي لوديبل لها وقانكا يتلالا دالك أنو جارك ناية سوماليا مدن محمد عبد الله فرماجو وانو كوهن بليانينا حلك لويق مضي وحانانو الله وقبرينا انو حلك هاي مسؤولية دا كو أسترو جمهوريد سوماليا وحي مروال بمهمد دا ايه مدنان تكوات سينيسا داري سوناقا ايه نبت كوادنو لشاه لبالة دل ايه لبالة شعبه ولا لها وحانو سود وينينا نبت دقنانشو ايه حلوارا او لوهلو ارنتو مروقه دله ايه سوماليا ربع قرنiga كجرسي جمهوريه سومااليلاند waxa si dhab ah uga go'an in la dardar galiyo oo la sii wado wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya hadaba si looga gungaaro wada hadallada labada dal u dhaxeeya waxaanu madaxweynaha cusub ee Soomaaliya taleedeeda loo dhiibay hadda ugu baaqaynaa inuu ka leexdo jidkii qaldanaa ee uu qaaday madaxweynihii isaga ka horeeyay ee ku suntana faragelinta iyo carqaladeynta qadiyada iyo goonisitaaga jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale afayeenku waxa uu ka hadlay saldhigga military ee Imaaraadka Carabtu doonayo inuu ka furto magaalada Berbera go'aanka arrinta saldhigga military ee Berbera mas'uuliyadaasi waxa leh xukuumadda meel marinteeda iyo ayiraadeeda in laga ogolaado xukuumadda in aan laga ogolaana labada gole ee sharci dejinta la golaha guurtida iyo golaha wakiilada haddii ay madaxweynaha ay ka diidan oo yiraahdo madaxweyne waxaan aad la soo saxayxatay ama arintan aad imaaraadka saldhigga berbera ku siinayso qalad iyo madmadu baa nooga muuqday ka noqo madaxweynuhu ka noqonaya laakiin sanima aan ummadu u diran xil inuu yiraahdo madaxweynuhu dalka ma maamulo waa gaf iyo meel ka dhac wadani waxa u muhiima inay himilo kale iyo hadaf kale oo siyaasadeed oo ay ku bedeli lahaayeen xukuumaddan iyo xisbigeeda inay la yimaadaan laakiin cayil iyo cambaareyn taasi Soomaaliland shicibkeedu way ka gudbeen sidoo kale madax dhaqameedka iyo siyaasiinta iyo ragii kale haldoorka ahaa iyaguna TV-ga isla soo taagay aflagaado iyo cay iyo erey maagida waa qalad madaxweynaha u kaalaya wixii talaad haysaan iyo wixii taageerad haysaan iyo wixii toosinad haysaan danaha qaranka ay ku aslaxayaan ula yimaada banaan laga hadlo looma baahna shicibka maanta Soomaaliland nabadgelyada iyo xasiloonida iyo ilbaxnimada iyo deganaanshaha lagu majeerto idinku waxba kama bedeli kartaan xamse Jaam Xuseen Star TV Hargeysa.